xisbiga talada Soomaaliland haya ee kulmiye ayaa xafladda hadhimo sharafeeda waxa uu ku qabtay hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa taas oo loo qabtay garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbigaasi kulmiye munaasabadaasina waxa ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga talada Soomaaliland haya ee kulmiye iyo sidoo kale dhalinyaradii loo qabtay xafladdaasi ee ka tirsan garabka dhalinyarada ee xisbigaasi kulmiye ugu horeyna waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbigaasi kulmiye Cabdinajax Siyaad buuqa ka dhacaya iyo waxa hirda ka dhacaya siyaasadeed oo kale kursigii lagu hirdameeyay inaga ku fadhina maanta xisbiga kulmiyaha ku fadhiya inaynu ka shaxshaxdu wanaagno oo aynu ka xarakaad badnaano xisaabta mucaaradka dibadda joogta dee fursadaha walaalayaal inaan mar dambe beerdareyn inay inagu fikirnaa jiraa marka walaalayaal inaynu saxna waan taageersanahay tabashooyinka jiray laga garaabo oo socdahay inagoo isku kalsoonayn hadii ilaahay naftiino daayo aynu yeynin jaaniskeeda iyo saaxiib waqtigeeda la sugi doona hoggaanka xisbiga kulmiyaha bal madaxweynaha iyo madaxweynaha xigeenka marka ka reebno mas'uul Axmed Cabdi Dheeraad halkan fadhiyo iyo makanika ku suubtana xilka ee xisbiga ah dhalinyaro farabadan hal abuur laba halkan fadhida habliye in nababa oo laga yaabo inay wax qaranka anfaca iyo sababteeda keeni karaan oo himooyinkooda dayn inay ku faa'iideen dhalinyarada oo jaalis ay isku wareysan waxna lagu sixi karo tabashooyinka jira ee laga garaabi karo inuu ka garowno dayn inay markaa waxyaabo badan si uu ku fiilahay walaaliga dowlad jiro jaaliska xisbiga xaakinnimo sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdicasiis Maxamed Soomaali oo ka tirsan hoggaanka sare ee xisbigaasi kulmiye iyo Axmed Cabdi Dheere gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga talada Soomaaliland haya ee kulmiye xisbiga kulmiye 18 sannadood buu baarka ka jaray madaxweyne kuxigeenku maalintii dhaweydu hadlayay 10 sannadood oo isagu xilka wahayay buu sheegay 8 sannadood xisbigu mucaalid buu ahaa 18 sannadood baa uu guursaday kulmiye nimba meel uu kala soo qabsadayba 18 kale iyo 30 kale baana waynu rajaynaynaa in dhalinyarta halkan fadhidaa ay gudoomiyeyaan iyo madaxweyneyaan iyo ku-xigeenna mustaqbalka ay ka noqdaan xisbiga kulmiye dhalinyaradiisu hoolkan uma qaado laakiin weyn intaan halkan fadhidaa maanta matalayso oo ismalihi gobol ka maqan baa jira intaa halkan fadhidaa gudaha iyo dibadba aad iyo aad baan u salaamayaa ragga maanta diyaarka waa inaannu idinka horbaydhno ayaa ku jira qaar badani way isku sii adkaynayaan oo saaxiibaday laakiin ragga inaannu idinka horbaydhno baan ka mid ah waxaan u mahadnaqayaa hoggaanka xisbiga ee sidii uu sheegay Cabdinajax inkastay soo raagtay haddana kulliba tababasheeda ku jiray cashuumadda dhalinyarada oo ugu horreeyo madaxweynaha iyo madaxweyne kuxigeenku oo runtii iyagu taladeeda lahaa runtii xisbigan oo maanta 18 jira waxaan filayaa qofkii maalinta dhashay maanta waa qaangaar inuu xilalka qaarayaan waaba suuragal waa dhab siduu sheegay rofesor Ismaaciil Muumin Aare oo ka mid ahaa wasiiradii soo maray xisbiga kulmiye intuu xilka hayay sida laysu bedelayo inankiisiba maanta xil haya marka waa jarajaro lagu socdo gabagabadiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Shire Saybici arrinta meesha taalla waxa weeyaan maanta xisbiga kulmiye hadduu xukuumaddii hore ahaa iyo hadduu tabi yahayba mar walba maaha mid abaal ka daraya oo ogsoonayn dhalinyartii halkan fadhiga soo gashay sida xisbigu guuleysan lahaa waxaa se meesha diyaar kama dhibcaana oo taalla waxaynu hayno iyo waxa baahida taalla kala badan waxaynu hayno iyo baahida yaa kala badan marka waxaan leeyahay dhalinyarta aan ku dardaarayaa inay dalkooda u sabraan xisbigooda u sabraan Cabdiraxmaan Maxamed Xinaan Gobjoog Hargeysa